howlgalkan xalay shaqsiyeed dhexe ciidamada ammaanka gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ka sameeyeen magaalada beledweyne ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka iiraan waxaana howlgalka horkacaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka iiraan colaad cabdulaahi cismaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada maamulka hirshabeelle ciidamada ayaa mid mid u baaraya dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada beledweyne howlgalku markuu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay islamarkana faahfaahin ka bixiyay ujeedka howlgalka iyo goobaha laga sameeyo guddoomiye xigeenka ammaanka gobolka iiraan cabdiraxiin maxamed taakoy iyo maxamed cabdulqaadir maxamed xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada maamulka hirshabeelle waxaana ay bogaadiyeen howlgalka lagu xaqiijinayo ammaanka ee ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ka sameeyeen magaalada beledweyne ee gobolka iiraan ayagoona bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga waxaa guul weyn inoo ah in magaaladii aan kala soo qayb galno ciidankii taliska nabad sugidda gobolka hiiraan oo magaalada ka wada shaqo shaqadaasoo ah shaqooyinkoodii ay qaban jireen habeenlaha ama maalinlaha ah waxaan ugu mahad celinaynaa taliska nabad sugidda dardargelinta hor leh ee la imaadeen waxaan u mahad celinaynaa taliska dhexe ee nabad sugidda gobol nabad sugidda soomaaliya oo xaqiiqdii ciidankii gobolkan ee nabad sugidda gobolka mar labaad dib u jafay ku soo celiyey xaaladoodii hore u bilaabay xuquuqaadkii ay lahaayeen askartana hadda ay u muuqataa inay dhiirigelin iyo ay helayaan mataqaana wada shaqeyn xaqiiqda hadda waxaan dhihi lahay beledweyne waa goob caawa amnigeedu la isku halayn karo xilligan aan joogno oo saacadduna ay caacageynayso 5 saac oo habeennimona waxaan joognaa waa buundadii koowaad ee nuurxawaad iyadoo aanan wax cabsi iyo wax laga qabin cid walbo shar wada jirta waxaan rabaa waxaan ka mid ahay mas-uuliyiin magaalada caawa soo dhex martay oo uu ka mid ah guddoomiyey ku-xigeenka amniga iyo aniga iyo madaxa immigrationka iyo mas-uuliyiin kaleba oo aan u duur ama aan u guurgelayn xaaladda iyo magaalada nolosheed caadiga ah ayaan ahayd la soo caweynayna bulshada waxaan indhaheena soo saarnay ciidankii iyo bulshadii oo isdhexgalay waxaan indhaheena soo saarnay kalsooni badan oo shacbiga ay ka muuqato waxaan aada ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidamadan xukunta oo ah ciidan aada u moodid in dhan walba laga carbiyo la dhaqanka bulshada u diyaarinta bulshada iyo wax walba in loo diyaariyay aada arkaysaa markii aada aragtay qaabkii ula dhaqmayaan bulshada waxaa socda muwaadin walba wuxuu diyaar u yahay in la baaro si taxadir la'aan ah ka xeer ilaali ahaan waxaan firfiirinaya ama aan indhaynayay in ciidanka lagu wacyigeliyo sidii haddii si ka ballaaran inay sii noqdaan bulshadana ay tahay bulshadooda caawa waxaan kormeer ku soo marnay 4 xaafadood waxaan kula soo kulannay ama indhaheennu qabanayeen ciidanka nisa ee sirdoonka ciidanka nisa ee sirdoonka soomaaliyeed oo ku sugan 4 xaafadood beledweyne iyagoo xaqiijinaya amnigii bulshadiina mataqaanaa ugu adeegaya si wanaagsan waxaa xusud mudan magaalada beledweyne waxaa ka wada howlgala ciidamo fara badan ee xoogga dalka soomaaliyeed laakiin amniga daakhiliga waxaa si gaar ah ugu howlgala ciidanka nisa iyo ciidanka booliiska aada bay u mahadsan yihiin meelihii aan kormeer ku soo marnay iyo howlihii ka socday iyo xaqiijintii amniga iyo sidii mataqaanaa ugu qayb qaateen ciidanka nisa taliska ciidanka niso aadaan ugu mahad celinaynaa annagana waan kala qayb qaadanay caawa waxaan soo marnay bulsho ku naaloonayso nabadgelyo iyo xasilooni istiqraar annagoo guud ahaan 4 xaafadood si nabadgelyo ku soo marnay dhinaca kale xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed maxamed cabdulqaadir maxamed ayaa sheegay in awoodda al-shabaab iyo daacish ay sii dhammaanayso shacabkan ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga ururka shabaab iyo ururada la midka sida daacish oo kale waxaa la intaha lwaqti waqtigii wuu dhammaaday xilliga ummadda aada hortaagnaan laheedna wuu dhammaaday waxa aan joognaa wax waaye dadkuna ay hadda waxaa gaartay naacawdo dowladnimo ayaa gaartay waxaana u jeedin lahay hal fariin oo ah inay dowladnimada isku soo dhiibaan haddii dowladnimada isku soo dhiibayna gacan adag ayaa qaban doonta oo ah gacanta sharciga waxaan joognaa xilligii laiskula xisaabtami lahay sharciga waxaan ka soo gudubnay xilligii qof walba wuxuu rabo u samayn jiray hadda waxaan joognaa xilligii sharciga laiskula xisaabtami lahay daacish iyo shabaab wax farqiga u dhexeeya ma jirto
dhamaantood waxay u wada tartamayaan waxa way dhiigga ummada Soomaaliyeed sidii u daadi lahayn hooyada Soomaaliyeed in madax laga jaray in caloosha laga jaray kaliya ay isku haystaan dilka maamada hooyada Soomaaliyeed ka wada sameeyay isma Soomaaliyeed la yakun qofku hayaan YouTube ku kongo ku subscribe ee fadhale billere subscribe ni ara YouTube subscribe ni ara YouTube kora walaalayaal uu suntu gana YouTube ku subscribe ni ara wa adigaa daameen isku baahanu awadiyal subscribe share channel kan hadii aad ku cusub tahay share garee like tan ha ka iloobin sidoo kale hadii aad aragtay qabto hoos inoo gureeb oo mahsantiin.